xildhibaan dayib axmed xasan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka guurtida somalilan oo maanta kula hadlay telefishinka star magaalada hargeysa waxa uu soo dhaweeyey safarka madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu ku tegay maalintii shalay dalka gine ee galbeedka afrika kaasi oo xildhibaanku ku tilmaamay safar leh istaraatiijiyad cusub oo madaxweyne muuse biixi la yimid waxaana uu yidhi waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi sida hufan ee sharafta leh oo uu hoggaaminayo dowladdiisa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Qodobka labaadaan u sii hambalyeynayaa waxa weeye safarkiisa nimanka ugu dambeeyey ee Guinea Bissau waxa weeyaan waa meesha ugu dambeysa galbeedka. Waxaa Soomaalilan u sharafa oo u ammaana maadaama halkii ilaa halkii ugu dambeysay ay ku casuumayaan madaxweynayaashii Soomaalilan oo madaxweynihii Soomaalilan uu ku casuumayay halkii ugu dambeysay mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay insha Allah casuumadaha kul haddii laynaga ogolaaday kul haddii laynaga ogaaday halka ugu dambeysa galbeedka qaaradda Afrika waxaan leeyahay dee aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha insha Allah itiraafkana dee waa busuuraya insha Allah. Waxaan leeyahay haddii Soomaalilan isku duubnaato oo ay mid ahaato insha Allah itiraafku way helayaan. Waxaan iyagana usoo jeedin lahaa Soomaalilan waa isku duubnaada oo sidii 1919kii xornimadiinnii 60kii ula soo noqoteen sidaa ay tahay ula soo noqoteen 1919 ugu dhawaaqeen dowlad madax bannaan adkaysa midnimadiina. Geesta kalena xildhibaan dayib waxa uu ka hadlay khilaaf sharci oo soo kala dhex galay mudanayaasha aqalka guurtida iyo wakiilada gaar ahaan xogayaasha guud ee labadaasi aqal kaasi oo salka ku haya xeerar golaha wakiiladu ay baaskareeyeen una gudbiyeen madaxweynaha Soomaalilan oo aan soo marin aqalka golaha guurtida ee Soomaalilan. Hadalladiisi ka mid ahaa horta dastuurku baarlamaanka qodobka 87aad dastuurku wuxuu sheegayaa xeer dejinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye laba gole oo kala ah guurtida iyo wakiilada ama wakiilada iyo guurtida ee waa xeer dejinta. Waxa weeyaan xeer aan labadaas soo marinina marka laga reebo tacriifada iyo miisaaniyadda iyo maxaan ku dhahdaa madaxweynuhu wuxuu magacaabo marka intaa laga reebo wixii xeer lambarli labada gole haddaanu marin waa sharci darro. Golahuna saaka dee waabu ka doodayo kolley dee markaanu in badan isdhaafsanee laysmari waaye laysl wada hadlaye laysu joojin waaye maadaamanu golay odayaasha nahay waanu xeer dejintii labaadna nahay markay wax cakirnimaanba qoladii qaban jirtay aanu nahay dacwad baa loo gudbiyey maxkamadda. Waxa weeyaan xeerar u baahnaa in labada gole la mariyo ayaan soo marin golaha guurtida golaha wakiiladu keliya intay qaadeen madaxweynaha u gudbiyeen. Waxaa la isku hayaa waa xeerarka waana dantii ummadda. Haddii xeer lambar uu xeerku lambar xeer lambar leeyahay waxaan waa wixii ummadda lagu dhaqayay ummadda laga eegayay. Waxa kale wanaagsan in dastuurka la waafajiyo dee in aan dastuurka la waafajin waxa wanaagsan in dastuurka la waafajiyo. Xildhibaan dayib geesta kalena waxa uu ka hadlay shaqaalaha ajaanibka ee ka howlgala guud ahaanba Soomaaliland gaar ahaana qaar ka howlgala dekedda Berbera oo shalay ay gacan saareen shaqaalaha Soomaalilandra waxaana uu ka hadlay in doorkaasi ay leedahay wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada sidii loo ilaalin lahaa muwaadiniinta iyo dadka ajaanibkaaba. Waxaana uu yidhi horta imika way dhacday muwaadinka xaqiisa in la ilaaliyo oo muwaadinka xaq u leeyahay la ilaaliyo waa waajib. Muwaadinka laftiisu xaqa uu muqaawilka ku leeyahay dadka dee soo galeetiga ay ku leeyihiin ama dadka dee shaqaysanaya ila caalamka waa laga shaqaystaa ay ku leeyihiin muwaadinka laftiisu ilaaliyo weeye. Labadaaba waxa u dhexeeya
وسارد شق قلنت أيه الله بضابو نحيسا يو ادي ولا أي خصي سبعة وحن صوت شهدين لها وساردو نكا مقاول كاي نكا مواد نكا هو حقاته ومحمد حسين شاعيس فرحان حاشي تلفزيون كستار مقالة هالكيسة